بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم مدن وزير محمد واتو مهاتن تهي سو دويسكي الى ما يشل ان غرب جوجتي ان الى ما ما انت غرب جوجتي وان كو فرحسن يحي ان فيزيت كان كو وين ده ما انت مقدشو ان ما انت وحان فرصدو هلي ان ان سو اند اندايو ان راديوغا يا تيفيغا مقدشو ان waxaan la kulmay in si fiican baarta noo soo dhaweeyay ragii ana masuuliyiintii radio iyo television ka si fiican bay noo soo dhaweeyeen waxay noo bandhigeen in waxay qabtaan arrimaha ay wadaan in qorshaha ay ku tala jiraan inay hirgeliyaan wallahi runtii waxa weeyaan in qorsha fiican weeyaan Djaboutina way garab gali anaguna waan garab galeena in madaxweynuhu uu sare joogaa Ismaaciil Umar so an ugu garab gali laha radio ga iyo tv ga Soomaalida khaasatan Muqdisho in imika hana waxaan bandhigi doonaa oo sameysan doonaa xireed labada wasaaradood si u shaqeyn lahayeen oo u iskaashan lahayeen dhinaca radio ga iyo televisionka hadduu Alla ka dhigo aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay soo dhaweyskaagii Muqdisho television xiligan ka yar daawada daano in yar baan ku yar darsanay oo gaare Muqdisho television xiligan ka daawada de waxaan arki jirnoon oo gaaladu ajaanibina tusu jireen oo qarax iyo xunba tusu jireen de maad xiligan imtaan aad baan ugu farxay xoog baan u farxay waayo dhulkiyo nadiifa dhulkiyo degan dhulkiyo soo kacay de aad baan u farxay xiliga laga yaabaa inaan soo noqdo hadduu Alla ka dhigo aad baan u farxay